السلام عليكم magacayga waxa la dhahaa Safiya ku soo dhawaada San Cooking meel walba adduunka ka joogtaan meel walbana aad joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak Ramadaan aad noogu soo dhow haduu Ilaahay yiraahdo malakamood baa ka dhow ma sha Allah marka waxaan rabaa inaan la qaybsado waxyaalo ii shaqeeya aniga oo gurigayga aad iyo aad aan ooga faa'iideysto ayaan rabaa maanta inaan la qaybsado marka insha Allah halkaan aan ku bilaabaneynaa markaad intaad maxaa la dhahaa qudaartii wixii dhan intaad isku habeysatid ayaa frozen ka gashanaysaa meesha oo freezing ka ah haduu Ilaahay yiraahdo waad soo bixinaysaa hore baad ka dalacanay ama cunto waxaad rabtid marka ani hadda for example ahaan ayaan ii tusaaya idinka laakiin waxa rabtaan ayaad ku suubsan kartaan haduu Ilaahay yiraahdo halkaan waxaan ku haystaa chicken oo 3 xabbo ah 3 xabbo chicken kan ku ridaaya halkaas waxaan ku darayaa carrot aan jarjaray waxaan kaloo ku darayaa hadda cauliflower aan ku darayaa qiyaasta gurigaaga adaa taqaano waxaad ku qiyaasanaysid marka adiga hadba inta kuugu filan hadaa kaliya tahay yarayso hadaad badan tahay badso ma sha Allah halkan waxaan ku haystaa toon iyo basal iyadana jarjaran hadda waxaan ku darsanayaa xawaajiyaashii waxa rabtid ayaad ku darsan kartaa kan waxa waaye rosemary aan ku dhaxridayaa waa qaadada shiidan toon shiidan waaye oo qaadada yar ah kan waa bisbaaska daadan rabin iska bixi marka xawaajiyaasha dhan waan ku soo qorayaa haduu Ilaahay yiraahdo insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo ma sha Allah waa kana asagoo saasnoo ah ayaan xiraneynaa hawada dhan waa inaa ka bixisid first marka kadib aan saa u xiraneynaa ma sha Allah waxa isku walaaqaysa haduu Ilaahay yiraahdo xawaajiyaasha asaga dhan waxa marka isku walaaqatid qofka ready ku yahay ma sha Allah asagoo ready niya nood ah sidaan ku wadaaya waxyaalo badan aan tusaaya haduu Ilaahay yiraahdo sidaan ku wadaaya waxyaalo kala dugdugan waan tusaaya insha Allah isku soo noqoneena ma sha Allah hadda mid kale hadana bilaabaneena oo qudaar kali ah halka waxaan ku haystaa digirta gadgaduudan oo caadiga ah waxaan ku haystaa inta yaanyo caadi aan jarjaray basal inta waxa waa spinach baby spinach waaye halkan waxaan ku darayaa carrot hadda waxaan ku darayaa xawaajiyaasha waxa rabtid ayaa ku darsan kartaa ka rabtid adiga jeceshahay qudaartana waxa rabtid ayaad ku darsan kartaa tan waa qudaar kaligeed marka saan aan u bahalkiyo u xiro waxa waad ku qoraysaa daydkii aad suubsatay iyo waxaad ku qoraysaa wuxuu yahay haduu vegetable yahay oo qudaar kaligiis yahay iyo haduu hilib ku jiraba waad ku qoranaysaa ma sha Allah saa asagoo ah ayaan waxaan gelinaynaa freezerka hadana ku kalaani tusaaya insha Allah ma sha Allah hadana ku kalaan diyaarsanayna halkan waxaan ku haystaa waa digaag halkan digaagan ku haystaa waxaan ku darsanayaa basal gabal basal ah 4 xabbo toon ah ana jarjarin carrot oo waaweyn aan jarjaray sida rabtaa u jarjaran kartaa ma sha Allah zucchini yaanyo qiyaastada kugu xiran tahay ma sha Allah qiyaastada inta rabto ayaad ku bahalkeen kartaa aad ka suubsan kartaa qudaartan waxaan isticmaalay hadaadan rabin isticmaali bedelo ma sha Allah xawaajiyaashan ku darsanaya hadda xawaajiyaasha waxaan isticmaalo dhan oo ku soo qoraaya haduu Ilaahay yiraahdo ya qofkaasoo noogu bahalkeysan diyaar noogu tahay iyadana hawadan ka bixinayna ما شاء الله ساسو قصينا هدو إلهي يراهده
daydkana halkaana uga qoraynaa iyo wiiga maxaa la dhahaa aan suubinay iyo wuxuu yahay insha Allah ku kala hadana ni tusaaya ma sha Allah hadda waxaan suubsanayaa digaag kaligeed ah waa digaagta maxaa la dhahaa lugaheeda waaye yaryariska ah haduu Ilaahay yiraahdo saasay u egtahay waa laba bac waaye laba qayboodan ku suubinayaa ma sha Allah halkaan waxaan ku darayaa waa liin 3 xabo liin oo gabal oo aan jarjaray ma sha Allah halkaan waxaan ku haystaa saliid waxaan ku darsanayaa saliid waaye saliida inta ku haystaa oo 4 qaado ah kana waxa waaye soya sauce oo 2 qaado ah ma sha Allah iyo waxaan ku darayaa xawaajiyaal mar walba xawaajiyaasha waxaan isticmaalaa qaadada yar qaadada weyn ma isticmaalo qaadada yar aan isticmaalaa xawaajiga rabto ayaa ku darsan karta kan cusbo kuma daray xawaajiyada kamid aan ku darsado ayaa cusbo badan leh cusbo kuma daray marka hadaa cusbo rabto waa ku darsan kartaa waan u kala qaybinaya kan xoogaayaan ku shubaya kan xoogaayaan ku shubaya اساس quruxdaas ay ku soo baxayaan ma sha Allah waxa ka bixinaysa dabeesha hawada andhaha hawada ka bixi ما شاء الله labadooda waa kuwan waa isku mid aan ka dhiga labadoodi ma sha Allah wakaas marka hadana ku kala aan tusaaya isku soo noqonayna hadda waxaan suubinayaa asagana qudaar halka waxaan ku haystaa digirtaas aan ku shubayaa waxaan ku shubayaa carrot ما شاء الله waxaan kala ku darayaa cauliflower waxaan ku darayaa basal kabsar liin oo maxal dhaha tasty u yeelaysa ma sha Allah waxaan ku darayaa broccoli waxa rabtid ayaa ku darsan kartaa waxa rabina waa ka deyn kartaa xawaajiyaasha hadda ku darsanaya waxaan kala ku darayaa yaanyo hal xabo yaanyo aan jarjaray inta qudaarteen isaas diyaar noogu tahay hawadan ka bixinayna hawadaas oo ga bixinaysa wata hadda mid kala ni tusaaya kana marka kana ni tusaaya kan waa hilib waxa waaye digaag aan jarjaray way jarjaran tahay kana waxa waa yaanyo hal xabo ah carrot iyo rosemary carrotka waa weyn aan ka dhigay kana waxa waa zucchini maxaa la dhahaa cauliflower waaye kaas iyo basal waxaan ku darayaa liin xabo ah waxaan ku daraa xoogaa kabsar caleen ah hadda waxaan ku darsanayaa xawaajiyaasha ما شاء الله
intaas maxaa la dhahaa كاني كله كان أقدم بيهدو إلهي يراهده مركو حواي idea باني سينا يهدو إلهي يراهده وح الله وحاربته أيا كسر سم كرتا ما شاء الله واتنا وان دميسناي محل ده ساس نوه عن وهبيي هدو إلهي يراهده هذا فريزر كان قلنا يا وحواي وحد ربتي أيا سوق هذا نيسا دكسيكا كشوبة هراك كارنيسا ده وقوس ما شاء الله ساسا نوغو هبيي هدو إلهي يراهدو ايديهم باني سينا داد شقايا جرو داد وحا جرو سكولات ديكتو هدو إلهي يراهدو ما شاء الله ساسا حواجيا داد وحا دادن اوغو سوبينه وهوراكا ويكو ديارسان يهين مركا ايماتو فريز شكالا كسو بحينيسا فريزركا كسو بحينيسا هوراكا كرساني ما شاء الله شقا فوداد واي سبتيدي حدا اجوكتد انباد وحا ليدهاي اما المها اما اديغا هدو إلهي يراهدو I hope إنا وحكا فايدان ما شاء الله هول فضوديسي نيي نقطة هدو إلهي يراهدو ميلو لبقى جوكتان قير إبرواقا أيان نيغا تغايا هدو إلهي يراهدو مركا ليسكسو نقشو وعن محالة دها وانا ودي دونا وحي لوغو تلقالي محالة دها سونكا إن شاء الله أني لقيب صندونا هدو إلهي يراهدو مركا ليسكسو نقشو وعن ميلو لبقى جوكتان قير إبرواقا أيان نيغا تغايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب